somaalilan waxaa bilaabmay ololaha faqa doorashada madaxtooyada ee lagu dooranayo madaxweynihii toddobaad ee soo socda ilaa haddana waxaa olole guclo orod ku jira oo bilaabay gudoomiyaha xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan kaasoo magaalada hargeysa ka bilaabay shirar istabajooga ooloolankiisu furo u yahay baratan adagoo doorashada dhowaan dalka ka dhici doonta waxaana muuqata ilaa hadda murashaxa cadi xisbiga wadani cabdiraxmaan ciro inuu yahay siyaasiga keliya ee si cad u garab taagan gudoomiye xirsi oo olole ugu jira sidu murashaxiisa u horseedi lahaa inuu kursiga weyn ee madaxtooyada gaadho xirsi cali oo ah siyaasi aan ku cusbeyn ololaha doorashada ayaa bilaabay shirar is-dabajooga oo cod iyo dhismaba ugu weydiisanayo xusbigiisa isagoo kulamo la qaatay deegaano kala duwan iyo degmooyin ka mid a magaalada hargeysa waayeelka deegaano ka mid a gobolka maroodajeex dhallinyaro iyo haween ayaa si isdabajooga shirarkoodu isku qabsadeen caasimadda isagoo ka iibinaya murashaxa madaxweyne wado iyo dhismaha xisbigiisa iyo wuxu uu qaban doono kuwaasoo ay isku afgarteen inay dhisaan xisbiga wadani xirsi cali xaaji xasan ayaa u muuqda inuu yahay siyaasi ku socda isku geynta xisaabuu cod kaga raadsanayo deegaano kala duwan oocodadkooda loolon luogu jiro lugta hore wuxuu xoogga saaray deegaanada madaxweyne muuse biixi waan ku qanacsanayn siyaasaddu uu ku maamulay dalka kuwaasoo ay qaarkooda isbedel doon yihiin wuxuuna siyaasadiisa saldhig uga dhigay in xisbigiisu isbeddel ku samaynayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta deegaanada taasoo ah qorsho u abuuray taagaerayaal badan waana fursad kale uu haysto in xisbigiisuu hagaajinayo wixii ka xumaaday xukuumadda talada hayse ee kulmiye taas oo aanay wax badan ka hirgelin barnaamijkoodii ay doorashada ku galeen xisbiga kulmiye weli waxaa su'aal dul taagan tahay murashaxa madaxweyne u sharaxan iyagoo qaar ka mid a kaadiriinta xisbiga ay sheegeen in murashax uu yahay madaxweyne biixi haddana weli waxaa jira mad madow badan oo dul hoganaya murashaxa cad ee xisbiga kulmiye gudoomiye maxamedkaahiniya kooxdaysa ayaan weli iyagu ka rajo dhigin in la siinayo murashaxa kulmiye taasoo aan weli fadhiisanin xisaabta deegaanada doorasho ee codadku ka imanayo ilaa hadda ma jirto siyaasiyiin xukuumadda ku jira ama ka mid ah oo bilaabay faqa ololaha doorashada waana ta sababtay in su'aal la geliyo sida xisbiga kulmiye ay waxu doonayaan ma jiro fursado waaweyn oo hor yaalla xisbiga kulmiye ooay dib ugu soo laaban karaan taa beddelkeeda waxaa hor yaalla su'aal adag oo aanay jawaab u haynin iyagoo ismudan doona bulsho ay toddoba sanno kala irdhoobeen deegaano ballanqaadyadii kulmiye doorashadu ku galay kol hore oo lagaga baxay intaasoo keliya maaha ee waa tira beel caqabadaha hor yaalle xisbiga iyo xukuumada kulmiye oon haba yaraatee maaro loo hayn gudoomiyaha xisbiga ucud injineer faysal caliwaraabe ayaa isna olole ka bilaabay barco oogiyo qoroligood isagoona ciidanka qaranka jiidaha kala duwan ku sugan gaadhsiiyey daaweoyn ay baahi weyn u qabeen taasoo u sababtay inuu helo taageero ballaadhan iyagoona sheegay inuu ku mutaystay siduu ugu heellan yahay wadajirka bulshada iyo difaaca dalka